kulanka madasha saddexaad sanadlaha ah ee Finsom 2023 oo ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya maanta ayaa waxa ka qayb galay agaasimaha arimaha diasporaha ugu qaabilsan wasaaradda arimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ku xigeenka safiirka Finland ee u jooga Soomaaliya hay'adda Finsom Soomaalida reer Finland iyadoo kulankan madasha ay sanadlaha ah ay si toos ah u maalgeliso safaaradda Finland ee Soomaaliya kulanka sanadlaha ah ayaa qayb ka ah xoojinta iskaashiga dawladda Finland iyo Soomaaliya ee dhinaca horumarinta loo dhanyahay nabadeynta dib u heshiisiinta iyo dawlad dhiska dalka wali haashi oo ah qabiir saxaafadda bartay kuna xeeleer isla markaana degana dalka Finland ayaa sheegay in kulanku uu muhiim u yahay kala faa'iideysiga labada ummadood ee dhinaca wax wada qabsiga bacna Finsom waa Soomaaliga Soomaalida degan Finland oo 3 sano ka badan filan waxa uu ku bilaabay sagaashimadii Soomaaliya tan iyo shan kun qof ayaa degan dadka Soomaalida markay dadkii wax barteen oo wadankii la qabsadeen oo ay jaamacada ka baxeen ayay waxa qayb ka mid ah Soomaalidii ayaa dalkooda ku soo laabtay si ay dalkii ugu soo celiyaan waxyaabihii ay wadamadaas dibadda ku soo barteen waxa laakiin siyaasadda aniga ugu badan hadaan ahay Soomaalida Finland laakiin waxa ugu badan aad diplomatic wax la yiraahdo dib u dhiska hay'adaha samafalada ka shaqeynaa aniga waa ogtahay wariyashan tababara dadka dhalinyarada dhana waxay sameeyaan waxay soo celiyaan knowledge iyo idea-dii meesha ay ku soo barteen marka maanta waxa halkan la isugu yimid in la soo bandhigo horumarka aan ka sameeyna dalkan iyo dalkii aan ka nimid ee Finland oo iyagana aan u nahay macnaha president u nahay dadkii anaga u dhaxayno ana Soomaaliya filan u dhaxayna dad nolosheena waa sidaas ma Dr. Saadiye Siyaad oo ah gudoomiyaha jaamacadda Alhano Academy ee dhinaca farsamada gacanta ayaa ku boorisay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhamaan shacabka Soomaaliyeed in ay ku dadaalaan wax soo saarka iyo fikirka dhinaca wax ka qabashada arrimaha dalka si uu dalkeenu ula jaanqaado dunida maanta runtii waxaan ka soo qayb galnay forumka Finsom oo runtii aan ku soo bandhignay waxqabadkeena macadka Hano Academy, Hano Connect iyo Hano Technical University waa sanadkii saddexaad runtii oo loo dabaaldegayo forumkan run ahaantii markastaba waxaan hadal jeheyn jiray konseptiga ah waxqabo haddii aad u baahan tahay in aad wadankaaga iyo dadkaaga aad wax ku soo celisid waxqabo haddii aad daacad ay ka tahay waxyaabaha aad ku sheekeynayso fadhi ku dirka aad uga hadlaysid waxqabo haddii daacad ka tahay niyadaadana ay saami ay ku jirto inaad dadkaaga wax u soo kordhiso qofkii aqoon leh ma se karti isbidayo inuu wadankiisa ku soo laabto wax u qabto ummadiisa qaarkeen wadanka ma rabaan inay soo degaan sababtoo ah meelaha ay ku nool yihiin ay la qabsadeen laakiin adigu halkaagi jooga ayaa wadankaaga iyo dadkaagiiba wax u qaban karta Ibrahim Guure Maxamed agaasimaha wasaaradda arimaha dibadda ugu qaabilsan dhinaca arimaha diasporaha ee Soomaalida oo ka hadlay madashan ayaa soo dhaweeyay kaalinta xiriirka ee Finsom kaga jirto labada bulsho ee Finland iyo Soomaaliya isagoo ka codsaday in ay jaaliyada Soomaaliyeed ee gudaha dalka Finland iyo guud ahaan jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka inay gacan ka geystaan howlgalada looga xoreynayo gobolada dalka ee dhiman si looga saaro qawaarishta intaa waxa dheer waxba idinkama qarsoona aqoonyahan baatiin gabdhi iyo wiilal professor isbaatiin wadankeena xaaladu maanta ku sugan yahay waa ogtiin dagaal in lagu jiro waa ogtiin cadow inaan isayno waa ogtiin qawaarishta inaan wadankeena waxay ku dhigayaan waxaad ogtihiin cid aan inaan iska celinno ma cidina naga celinayn baan isaynaa marka waxaan rabnaa diasporaha Finland inay noqdaan kuwa ugu horeeya oo isku duuban oo qayb ka qaata sidii loola dagaalami lahaa argagixisada si ay kuwa kalena ugu daydaan aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawaad Finsom ayaa ah kulan u dhexeeya bulshooyinka Soomaalida ee qaatay dhalashada dalka Finland iyo shacabka dalka Finland waana madal loogu talagalay isku xirka ee xagga horumarka labada bulsho ee Finland iyo Soomaaliya shirkan oo sanadla ah ayaa lagu qabtaa gudaha dalkeena Soomaaliya waxaana soo qaban qaabisa safaaradda dalka Finland Maxamed Nuur Maxamed Abuukar warbaahinta qaranka garoonka Aden Cabdulle Muqdisho